وحان سلامت عن كل قدبو إذن كما هذا حلين إياه وقتكي نقالي قادو صوبتين إن أدمان تنقل قيب قادتان مالين تقاحة أدو أو آه مالين سنة والبا عالمه حسو وشيدة لقل إيانا إتهاي إن ليس حسوسيو خطرت حضر كقاحة إياه إيو إسلام رهانتا إن gacmaha laysku qabsado oo iyadoo laysku duuban lagu dhaqaaqo sidii loo dabar goyn lahaa cudurka qaaxada. Wasaarad ahaan dadaal weyn ayaanu ugu jirnaa dabar goynta cudurkan qaaxada ee aad iyo aadna waa loo yareeyey sanadihii u dambeeyey, sida asmaha uga qabashooyintu hadda ka hadlaysay cudurkaas hoosta noo dhignay, ilaahay noo nagu guulay. Xukuumad ahaanna go-aankayga iyo ujeedadeedu waxa weeye in la tirtiro oo dalkeena laga waayo. Waxaanu kor u qaadnay oo kordhinay xarumaha lagu daweeyo cudurka qaaxada. Sidaa iminka agaasna waxa uu sheegay 18 xarumood ayaa dalkeena iminka ku yaala oo lagu daweeyo xarumo aan cudurka qaaxada. Waa 7 dhakhtar ama 7 cusbitaal iyo 11 xarumood oo santaro iyagu ah. Waxaanu hadda soo kordhinay oo haddii ilaahay ugu simo sanadkan la dhisayaa hawshoodina imika wasaaraddu ku jirtaa 5 xarumood oo cusub oo laga dhisi doono meelaha wasaarad ahaan aanu aragnay in cudurkaasi uu ka jiro. Cudurka qaaxadu waa cudur fudud oo si fudud iminka loo daweyn karo. Mar buu ahaan jiray xanuun lala nuuto oo dadku qarsadaan. Maanta se waxa weeye qofku daawo qaadanayaa, daawadaasina cudurka way ka daweynaysaa muddo 6 bilood ama 8 bilood. daawada iyo shaqada loo qabanayo qofka qaaxada qaba waa bilaa. Qofka hadduu isaga shakiyo cudurka, ha tago xarunta ugu dhow ee TB, bilaash baa lagu baadhayaa, waa lacag la'aan. Dawaduna waa bilaash oo iyaduna waa lacag la'aan. Waxaan ku boorinayaa markaa dadkeenoo dhan in ay hadday isaga shakiyaan xanuunka oo calaamadiisa ugu weyni tahay qufac dheeraada, inay tagaan xarunta ugu dhow oo iska daweeyaan. Waxaan halkan aada ugu mahadcelinayaa hay-adaha naga caawiya sidii aanu u dabar goyn lahayn ama u tirtiri lahayn xanuunkaas. Oo runtii support-kooda ama gacantayna siiyaan ay noo fududaysay, noona hirgelisay inaanu wax badan ka qabano hoosu dhiga xanuunkaas, isla mar ahaantaana nagala shaqaynaya sidii aan ugu dabar goyn lahayn ee dalkeena looga waayo. Dadaallo fara badan oo kala gedisan baa ayaa hay-adahaas u sameeyeen. Meelo lagu baaro xanuunka oo casriya ayaa iminka la furay. Marka hay-adda WHO, hay-adda World Vision, Global Fund-ka iyo dhammaan hay-adaha kale ee naga caawiya, halka PSR ba yana joogta, waanu mahadcelinaynaa. Xukuumad ahaanna way naga go'an tahay cudurkan in lala dadaalo lana dabarto. Marka aniga oo hadalku dheeraanayn, aad iyo aad baan mar labaad idinka mahadcelinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.